xisbiga kulmiyada ka soo baxay muddooyinka uu dambeeyey siyaasadiisa kuma shaqaysid xisbiyada mucaaradka iyo ururka ka hadalka soo dhex muuqata imikaadu siyaasadda uu dhinaca u jihaysatay walaanu nin lagu dawaqamayhiye anu halkaas siyaasaddan kaga shaqeeyo waa la yaqaanaa xildhibaan maadaama uu siyaasi tahay siyaasaddu waa laba sayd meel dhexe ma jirto ma waxaad leedahay dhinacna ma raacsan iyo laakiin soo mowqifkaaga siyaasadeed inaad caddayso oo bulshada inaad u caddayso ma taas ma khalad ba xildhibaan wayd bulshada u cadday bal mucaaradka raacday la ilaaha illa allah yaro digu soo celcelinayso oo soo xafiday dhowr sidii su'aalahoodu aad ku soo celcelinayso dawadayaal waxa golaha wakiilada ansixiyeen xeerarka doorashooyinka in muddada muran ka taagnaa shalay ina kasoo gudbay golaha guurtida waxa dhinacayga taagan xildhibaan laabsaala xildhibaan kusoo dhow kabel tv se waragtaan ansixinta xeerkaas dee waxaan aragnaa wax wanaagsan waxaan aragnaa in doorasho ay muhiim tahay waxaan aragnaa in waajibaad aanu iska ridnay waxaanu aragnaa in aanu xasilin iyo deganaasho iyo wadajir aanu ka taragnay kana shaqaynay xeerka doorashooyinka ee xeer 91 waxa uu ka koobnaa 176 qodob xeer kuudiina 20 qodob xeerarka qodobada qaar guurtidaan u sii daynay oon toodii qaadanay qodobada qaarna annagay qaateen marka cod aqlabiyadan saaka ku ansixinay wanaag baan rajaynayaa xeerkuudii ka gudbay saan filayay madaxweynuhu tegay maxaad madaxweynaha usoo jeedaysaa madaxweynuhu 21 haysanayaa xaq dastuuri uu leeyahay inuu saxeexo xaqna wuxuu leeyahay inuu maxkamadda u diro marka dee waxba ka hor dhici mayno haddii uu tusaale ahaan madaxweynuhu maxkamadda geeyo golihiinnii maxaa u talaa xeerka in badan ka shaqaysay maxkamaddu waa waajibaad dastuuriya hadduu geeyo waa wax uu xaq u leeyahay kuwa marka calool uur ku jirta ee ka hadli maayo way ugu dambeyn xildhibaan xisbiga kulmiyada ka soo baxay muddooyinka uu dambeeyey siyaasadiisa kuma shaqaysid xisbiyada mucaaradka iyo ururka ka hadalka soo dhex muuqata imikaadu siyaasadda uu dhinaca u jihaysatay waxaad tidhi waxba kasoo dhex muuqata yaa kuu sheegay in kasoo dhex muuqda kulan waxaa jiray aad la qaadatay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani adiga iyo mas-uuliyiinka dad kala duwan oo iliida oo haldoora ayaa la qaatay taa macnaheedu maaha wuu ku biiray adigu xisbiga kulmiya ma ka baxday mise kama de ma ka baxday iyo ma ku jirtaa xaaladduba ma taagna hadda ma garatay laakiin bulshada aadka kuu taageertay su-aashaasi ku dawaqamay aad isku weydiinaya walaanu nin lagu dawaqamayhiye anu halkaas siyaasaddan kaga shaqeeyo waa la yaqaanaa dalka iyo dadka ay u dan tahay ma ku jirtaa iyo ma ka baxdayna maxay ahayd su-aal maahe waxaad weydiisaa su-aalo dadka faa'iido u leh laakiin soo mowqifkaaga siyaasadeed inaad caddayso oo bulshada inaad u caddayso ma taas ma khalad ba xildhibaan dehay mowqifa ma taagna kuwa mowqif ma taagna iminka haddaan kuraa maxay ahayd adigu home cable tv baad ka socotaa shalayna saan baad ka socotay maxay sanaysay ummadda u samaynaysaa waxaad weydiisaa su-aalo aan kaaga jawaabi karo oo siyaasiya oo bulshada faa'iidaxildhibaan maadaama ood siyaasi tahay siyaasaddu waa laba sayd meel dhexe ma jirto ma waxaad leedahay dhinacna ma raacsan iyo waxaan u shaqaynayaa bulshada ma waxaad leedahay xisbi hebel baan ku biiray su-aashan ku weydiiyey waa saa xildhibaan haddii aan isfahmay hore ayaan ku yidhi qof dhexdhexaad waa qof bilaajanda ah hore ayaan u sheegay in yaroo soo xafidayna waad weydiinaysaa yaroo digu soo celcelinayso ood soo xafiday dhowr yar su-aalahoodu aad ku soo celcelinayso oonad kaloo ab samaynayna wadi weydiinaysa su-aasheedi aanad fahmin baan u malaynaya ma murmanno ma murmannaan ku yidhi xildhibaan muran ma jiro waa waxaan ku yidhi qofku dhexdhexaad haddaad maqasho waa qof bila ajenda ah maxaad iga doonaysaa wayde bulshada u cadday bal mucaaradkan raacday la ilaha illa allah qofnaa saddexda waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeega ila soco ee shirkadda Telecom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya mobilkaaga gacanta iyo kombiyuutarkaaga. Adeega shirkadda Telecom ila soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo ogeysiiska badbaadada haddii uu gaadhigaagu socdo waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo
adeega casriga ah ee shirkadda Telesom ila socdo. Waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka demiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo waqtigu ugu dambeeyay ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaato iyo mushaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegay la soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefan lambarka shaashadda ka muuqda. Tayo waa Telesom.